Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada channel kaga ni. Sidaan horay idin ku sheegay waxaan ahay wiil dhan yar oo qurbaha ku dhashay oo ku koray oo ku soo barbaaray. Marka waxaan tijaabinayaa Soomaaligayga haday hadaan gabayahan sababtoo ah gabyuhu ma aha Soomaaliga caadiga oo lagu hadlo waxa weeyaan Soomaali xoog adag oo anay hadda marka qof la hadlaysa kasoo qaata marka qof la hadlaysa ma la sheekaysanaysid Gabayga sidoo loogu hadlo kuma hadlaysa waxa ku hadlaysa hadalkaan adigu idin kula hadlaya haddeer waa ugula hadlaysan kulama hadlaysiin sida gabayga loo tiriyo marka waxaan rabaa inaan tijaabiyo maadaama ay gabaygu aanay soomaaliga caadiga oo lagu hadlin aanay ahan oo aan qurbaha ku dhashay oo ku koray waxaan rabaa inaan tijaabiyo marka haddaan fahmi karo ereyada ay tirinayso Fatouma Ahmed haddaan aad hore u saarin subscribe-ka please haddeer ku dhufta subscribe-ka meesha yar oo cas madoobeeya like-na ku dhufta comment-ka hoosna igu soo qor waxaad rabtiin inaan reaction-ka bixiyo ama waxaad rabtiin inaan ka hadlo su'aalaad haysiin aad weydiisin waxaad igu weydiin kartiin comment section-ka halka hoose ama waxaad isoo diri kartiin email aan hoosta idinku soo qorayo ama instagram-kaygana waad igala socon kartiin oo waad halkana way weydiin kartiin su'aalo marka haddeer reaction-kan dabagelina أما هذا بورت خلقك أدني حو مالين تو إبليس كنا كفريو دي داي أمر كاغا إمك يو أي أنت محا بلا أدقيس إميسا أرواح يتيو waxay leedahay maalinti aad abuurtay ilaahay bay leedahay maalinti aad abuurtay xaawiye aadan aad iblis ku tiri sujuud aadan uu diiday uu yiri dhowba anigu uma sujuudayo ciladii dhacday oo dembigii weynaa uu galay iyo khaladaadkii badnaa uu dheliyey baa maanta socotay maalinti uu dheliyey baa maanta la socotay bay leedahay galiyo islaanle axmedkii la doortiyo maxaa nabiyallo أحمد كيلا دورتي وحكى الله يسلمك أحمد كيلا دورتي ومحا نبي هو أحمد نلو يقاني أبي بكر صديقي إنو علي بايل تيفو إن كستون أوكسو نهينا أحد بورين واتكاي بصو دي روحبا أني غاي ديري إفكار روحة جوغا كولومبو كويستو Ababakar Sadiq iyo Cali oo iil ku jiifa waxay leedahay iyagoo dhintay oo qabri ku jira wadku eebe ii soo diro waxba ii dheere waxay ka leedahay wadkay ka hadlaysana waxa weeyaan geerida geerida ii soo socotaa kamaba baqayo sababtoo ah waxaa dheer ii soo socotaa waa igaga daran bay ugu rajeydaa murexaaye kolumbay anfaaciga macan ilidhibaatada dhaafaysa ikhtiyaar kolumbay helan أميها كلي عسيبا وحيليهن أرمي حوقي أنقنا عربا سدي أورت النورات أنقنا عربا سدي أورت النورات awood bay leeyihiin iyo xoog awood bay leeyihiin anaguna waxaan nahay awr la rarayo markaa waxay ugala jeedaa anagu awoodaan u leenahay runtii ma jirto waxay ka hadlaysa markii hore adeerba tani baana haysataa markaba waagii iftiimaba kumba la naaga asaaye balqab soo uga adhiyo sidii adhiga weyaane aydaaciyaysaa hadduu dhama inan keenno afrikadan ilaahow maxaa laga abuurayey allahayow alhuumiyo maxaad inta ugu yeeshay waxay tiri kun baan annakii maalintiina laga asa waxay dadkay ka hadlaysana waa annakii una la dilayay kuma isku dilayeen oo anale ka cidaanaydani ka gelin markay dilayeen waxayna tiri eyga halkaa ciyaya hadduu ka qiimo badan yahay anakana ka qiimo badan yahay ilaahay oo afrika maxaad ka abuurtay anakana qaar gaar ahaan nagama hadlays waxay ka hadlaysa umada dhan oo afrika ku nool oo madow waxay leedahay ma gumaysan baana loo abuuray maxaabi ka abuurisay adaam un mar walbana la dilayo oo aana dhala cidaanay waxba ka gelin oo loo damqanin maxaana laga abuuray waxayow awood iyo maxaad
آلد أوغو ديدي أمد دا أضايب أو محا لغو كالا إحدى أمد دا أضايب أو محا لغو كالا إحدى إنجري أوكي أنت تسكولي وقتن بيادو وين وحي تري إلهي يقم حاد كرتي أود أسيصة يعني كنا نورد دي دي محاد أمد هذا أوكالا إحطي حتى إنه وحيو قريتش هذا محاد أوكالا دورته أوكالا تشعلاتي وحانا لا هذا هاي وحيو أماليني وقريتش هذا مقار محاد لو أبوري إنه يدد كقار كميستان قار كلاننا لو أبوري إنه لكميستو السبب تاسن ودن بياد وين واي لاي سادو نمو أبورين بالآدم با كل واقيني سدا أدقمان وتشعلاتي ilaahay wuxuu anaka inagu jeclaadaa iimaankeena iyo diinteena iyo salaadaheena iyo shantada tiro islaamka hadda ku dhawaaqno waan ku dhaqanno bisaas ilaahay inagu jeclaadaa inuu ku dhawaana kuma xidna meeshaad ka soo jeedid qabiilka tahay ama aadaad cadaan ama madow tahay ama aadaad fooshun tahay ama aadaad qurux badan tahay ama haddaad madow ama aadaad cas tahay kuma xidna waxay ku xiran tahay waxa wadnaha ku jira ragulayban cidii ila weyne axmed guray unuu kay jaren ehel hawayane omarna wad wad ogtin ubti lo qodaye sayidkii adoonsiga necbaa aakhirow tabiye waa kuwii cadhoolana ajalay calan kan awgiye ay sheekh bashiir bay dharaar adhaaxda goyeene maxamuud sidii loo arjumay amuus laga qadiye imaam cismaan baa ku maqan ololeheni ablaybay u quudhan nin ragi kuma ataageen ablaybay u quudhan nin ragi kuma ataageene eeddii gumays waxay tiri waxay tirisay nibankii dalkeena u halgamay waxay tiri ingiriisku dileen anaku ilaawameyna markaasay tiriyani waxay sameeyeen bay sheegtay waxa hadan inii ka falloodo axaddii bishii maarisiyo horay isnintii eedaanka waa beri markuu noo addima sheekhu waa kuwii intay ururiyeen edeg ka buxshendhe waa kuwii awaaraa na tubay agab la'aanedidhe waa kuwii ugaybkii waxaa dhacaytay markay gumays ku jirtay waqooyi ka jirtay wadaaduba markay fajar u kici jireen oo waadaami jireen gumayskii intay kacaan bay odhan jireen joojiya eedaanka idan kama saxan karno ilen waa gaale oo mitukadaani actually arin kuwii la xiray awoogay ilaa u naxariistay baa ku jiray nin eedaami jiray misaajidka magaaladuna xirgaabay ahayd waa senega xirgaabo eedaami jiray way soo kaceen way tageen waxay ku yihahdeen joojiya ninkii eedaamay baa markaa joojiyey waxaa la yidhahdaa joojina waa la ku xiraya inta lagu dilo wuu baqay wuxuu yidhi markaas samayn maayo awoogay baa markaas soo kacay oo eedaamay markaas waxaa lafidu jooji wuu diiday inuu joojiyo markuu diiday bay markaa qaadeen waxay ku xidhideen gaari dabadiisa ku rideen way ka saareen magaalada bintay ka saareen bay meel xabsiga ku rideen wadaado badan oo baa halkaana lagu wada aruuriyo ku jiray markaa wadaadkii markii hore diiday wuxuu yidhi awoogu waxa la oran jiray calashiri baa la oran jiray anuu naxariistay wuxuu yidhi iimaanka weyne waa si wuxuu wadaa iimaanka weyne waa siyaasi kuwii garani wuxuu gula jeeday baa garanaya riyo kii arrimin laadhe waa kuwii hablaha ugu diliyo amin iyo luule waa kuwii amxaar iyo dugaag oo ma nooqubayd waa kuwii amxaar iyo dugaag oo ma nooqubaydhe imikanaaku waxay ka hadlaysaa haddana gumaysigii markay ingiriisku u dhiibeen dalkeena hadeer kelinka shanaad loo yaqaan ama waqooyi galbeed ay u dhiibeen etoobiya waxay leeyihi waa kuwa inagu qubay quxuntida noo dhiibay dugaaga iyo xabashta amxaarika inoo dhiibay soo waqooyi galbeed bay ka hadlaysaa marka imikanaa ku waa talinayay eebadaw tumiye isticmaarku oo duu dhigiyo odaaxadii watalle ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka argudanne iglambaaba loo dhoofiyaa weli addoomiye
iba amriig loogu diray odayo waweyne almaaniya kolay ku tahay lana asqaysiiye kol hadday abiidiyihiin halkaa waxay ugara jeedaa maxay ka hadlaysaa hadda niman kaadir kursiga fadhiya oo siyaasiinta madaxweyne hadday noqoto ama siyaasiga ay doonayaan ha noqoto inay waxay leedahay waa gumaysigii uun weeyaan oo laakiin shaar soomaaliya loo keliyey bay ugara jeeda waxay leedahay markii hore gumaysigu jirtay adduunka dhanka socotay gumaysigu iyagaa meesha joogay marka haddana maadaama gumaysiga la jabiyo waa laka saaray meesha shaar bay soo keliyeen nimankan oo lacago hoosta ka siiyeen oo waxay u shaqeynayaan dadkan gumaysan jiray bay u shaqeynayaan oo waxay xadayaan dalkii dadkaba bay ugara jeeda mina waa carab waa af carab iyo waxa weyaan waddanka la yihahda jermany bay carabta u yaqaanaan sidaan u filayo ohintii ciilku quurkii islaantii maxan uga abuurmaye oftiyo maxay hooyaday adhaxday sartay allahayo awow iyo muxuu aabay dhalay halkaas ku dhamaatay waxay tiri maxaan islaantii urkeeda ugura abuurmay muxuu awowgay aabahay ka dhalaayay waxaas maxay leedahay hooyaday maxay iga dhalaysay awowgayn aabahay muxuu ka dhalay maxaaba noo dhalo noloo abuuray haddaa gumaysi ku noolaanayno haddaa dayac uun ku jirayno iyo nolol barwaaqo aadaanan ku noolaanayn marka maxaaba nalaga abuuray bay leedahay halkaasay ku dhamaatay so Gabay aad iyo aad u khayro badan aad baan nuugura mahadcelinayaa qof taageerahaygii soo diray oo igu yiri reaction ka bixi aad baan kaaga mahadcelinayaa waayo waa mid inaba caadi waa Gabay inaba caadi ahayn marka adinku ii sheego hoos igu soo qora haddaan ku khaldamahay tasfiirka hadaan khalday ama hadaan ku saxsanahay halkan baan kusoo gabagabeynayaa cajaladdeen haddaad jeceshihiin waxaad aragteen halka hoos igu soo qora likena ku dhufta subscribekana ka ilaawinan insha allah bidmillaahi kariim haddaad rabtiin wax kale aanan reaction ka bixisanaan horey idinkulu sheegay hoos igu soo qora ama email ii soo dira ama instagramkana messageyga ka soo dira waa caadi waan reaction ka bixin karaa ama waxaad doonaysaa inaan topic ka hadlo ama hadday qiso hadday noqoto ama hadaad tala rabtiin ama su'aal aniga khaasatan qaasim ahaan rabtiin inaan idin weydiisiin waad weydiin kartiin inaan hoos igu soo qora ama sidaan horey idinku yiri waxaad igu soo qortiin message instagramka ama email baad ii soo diraysiin waayno cajalada dambe wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.